How can we accept that the African continent still lacks a single permanent member? xorriyaha guud ee jabciyada qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres oo ka hadlayay shirka wadamada aan cidna la safnayn ee loo yaqaan non-aligned movement ayaa waxa uu ka marakacay in aanay xaq ahayn in qaaradda weyn ee Afrika ay ka maqan tahay liiska xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo qaaradda Afrika gabi ahaanba ay ka maqan tahay shanta xubnood ee joogtada ah ee awoodda ku leh golaha ammaanka ee qaramada midoobay xoghayaha guud ee jamciyada qurumaha ka dhaxaysa Mr. Guterres waxa uu ka sheekeeyay xasradaha dunida iyo sida adduunku aanu uga soo raynaynin mushkiladaha taagan marka la eego dhinaca cimilada dagaalada jidadka la gooyay ee muhiimka ah ee dunida iyo muranka sii kordhaya caalamka ka taagan inay tahay dunidu in mar kale ay wajahdo dib u qaabayn xaq ah oo markaasi ay ka wada qayb galayaan qaaradaha dunida Mr. Guterres waxa uu sheegay in dunidu aanay ahayn sidii ay ahayd 80-kii balse ay tahay duni casri ah oo u baahan wax badan in dib loo eego waxa uu sheegay mushkiladaha dunida in lagu xallin karo in si nabada loo qaybsado arrimaha yaalla oo dhan iyo in laga wada qayb galo meelaha awood ahaan dunidu ay ku kulanto xaq maaha ayuu sheegay qaaradda Afrika weli inay laadahay awoodda golaha ammaanka ee qaramada midoobay xubnihiisa joogtada ah oo qaaradda Afrika aanay qayb ka ahayn waxa uu soo tiriyay caqabado badan oo dunida ka taagan oo ay ugu horreeyso isbedel cimilada dagaalada aan joogsiga lahayn ee hadba qaarad ka bilaabmaya ee ugu dambeeyay dagaalka u dhaxeeya Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale xuutiyiinta jaray jidka muhiimka ah ee Babel Mandeb iyo arrimo kale oo adduunka ka taagan oo uu sheegay inay salka ku hayaan cadaalad darrada dunida It reflects our commitment to all human rights civil political economic social and cultural It includes initiatives around disarmament, tackling terrorism and transnational crime, and managing threats posed by lethal autonomous weapons and artificial intelligence. And it calls for a new generation of peace operations, including peace enforcement and counter-terrorism operations, led by regional partners, notably the African Union, with a Security Council mandate under Chapter 7 of the UN Charter, supported by guaranteed funding, including through UN-assessed contributions. The Security Council's recent resolution on this issue is a major step forward, and one that your members, as well as myself, have long advocated. معمل خشوا 0.5 أو هل unlimited internet مدة 4 ساعات أديكو استعماليا حرمة كينان هذا haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 oo xidmada casriga ay keenaan waxa kale oo prepaid-ka u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadibna dooranaya number 1 keenaan macmiil waad ku guulaysatay xidmada keenaan oo ku shaqeynaysa muddo 24 saacadood ah